dhawaada warkaasi nima aclan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furada wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo habeen ay sabti soo galayso qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo fadlan ala joog ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka mahdi guuleed oo weerar afka ku qaaday dowlad goboleedyada islamarkaasina arrin xasaasiya ka hadlay ra-iisul wasaare ku xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa marka hore sheegay in shaqo kasta oo loo qabanayo dowladnimada ummadda soomaaliyeed loo laabanayo ay yihiin xildhibaanada golaha shacabka islamarkaasina tahay meeshii ugu dambeysay waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in baarlamaan kasta markii uu 3 sano ka shaqeeyo ama uu soo dhammaysto wixii ka dambeysa la yidhaahdo albaabada ha loo laabo sidoo kale aysan 10 nin mateli karin masiirka dadka soomaaliyeed waxaana uu si kulul u weeraray dowlad goboleedyada dalka waxa uu yidhi master guuleed ha aqbalina baarlamaan ow markii aad 3 sano jirtaan kala taga ha aqbalina in 10 nin masiirka dadka matalaan ha aqbalina in 10 nin sharci dejiyaan ama sharci dejiyaan noqdaan in 10 nin siyaasadda dalka hogaamiyaan balse ogaada in waxa ugu dambeeya ee loo laabanaya ay yihiin baarlamaanka ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka mahdi guuleed ahna kusimaha iminka maadaama ra-iisul wasaare qayda uu dalka uu ka maqan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay munaasabada loogu mahad celinayo xildhibaanada golaha shacabka ee meel mariyay xeedka gobolka banaadir uu matalaada ku yeelanayo aqalka sare taas oo lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada adisaba iyo dowladda etoobiya oo qaaday dallaabo xaaladda kasii dari karta xaaladda magaalada adisaba ayaa maanta degan waxaana haatan dib u furmay xarumihii ganacsiga xaaladda si caadi ah ayay dib ugu soo laabanaysaa kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata kaas oo ka dhashay dilkii dhowaan dalkaasi loogu geystay fannaankii caanka ka ahaa islamarkaasina halkaasi lagu qaarijiyey waxaana waddooyinka la geeyey ciidamo aad u fara badan oo amniga dhanka kale booliiska waxay sheegeen in magaalada diridhabe ay ku xireen in ka badan 270 qof oo lala xiriirinayo rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi duqa magaalada adisaba ayaa ka codsaday shacabka in dib ay ugu laabtaan howlahoodii shaqo iyo meelihii ganacsiga ay lahaayeen mas-uuliyiinta waxay albaabada isugu dhufteen xafiisyada 3 telefishin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxo lagu eedeeyey in dadka ay kicinayeen ugu yaraan 81 qof ayaa ku dhintay qalalaasihii ka dhacay dalkaasi iyo dilkii loo geystay fannaankii lagu magacaabi jiray hundeesa dhinaca kale mas-uuliyiinta etoobiya ayaa albaabada isugu dhuftay xafiiskii ugu weynaa ee warbaahinta oromo media network oo ku lahaayeen dalkaasi dowladda waxay ku eedeeyeen telefishinka inuu abuurayo kicin dadweyne iyo mid diimeedba islamarkaasina albaabada ay isugu dhufteen halka dowladda ay baarayso 2 telefishin oo kale ah ama magacyadooda ay soo bandhigeen asraad iyo mid lagu magacaabo weeyaane ayaa la yidhaahdaa magaciisa telefishinka oromiya wuxuu la hadlaa oromada telefishinka asraadna wuxuu la hadlaa dadka amxaarada ahi halka weeyaane uu barnaamijyadiisa ku bixiyo luqadda dikreega ahi tallaabadani ayaa imaanaysa xilli etoobiya ay ka dhacayaan dibadbaxyo rabshado dhaliyey kadib dilkii fannaankii caanka ah halkaas lagu qaarijiyey xiritaanka oromiya network ee telefishinka ayaa suurtagal tahay inay sii kicin karto xiritaanka telefishinka oromiya ayaa suurtagal ay tahay inay sii kicin karto qowmiyadda oromada oo warbaahinta aad ugu xiran islamarkaasina markii horeba dareemayey in dowladda ay ku hayso caburun iyo cariiri aad u fara badan weli etoobiya waxaa ka taagan xiisad waxaana weli xiran internetkii dalkaasi xog xasaasi ah oo laga qoray siyaasadda madaxweyne farmaajo islamarkaasina la inta badan la sheegay in dibadda laga maamulo halkee laga hagaa siyaasadda madaxweyne farmaajo wax badan ka ogow xogtiisa farsamo 2 sano ee lasoo dhaafay ayaa madaxweyne farmaajo waxa uu qaaday tallaabooyin siyaasadeed kuwaas oo si foojigan looga soo fakaray islamarkaasina keenay in ay isbeddel degdeg ahay ku sameeyaan siyaasadda dalka soomaaliya dad badan oo u guurgalay arrintani siyaasadda soomaaliya ayaa waxaa isku qaban weyday siyaasadda xirfadaysan ee uu madaxweyne farmaajo isticmaalayo iyo garaadkiisa aqooneed oo ah mid aan lagu ogeynin akhliga badan siyaasiyiinta soomaalida oo intooda badan aan lahayn mabaadi iyo garasho siyaasadeed oo aan aqoon ku qotamin ayaa ku guuldaraystay in ay la jaanqaadaan ama fahmaan siyaasadda xirfadaysan ee uu ciyaarayo madaxweyne farmaajo haddaba faalladani ayaa lagu soo bandhigay dadka sida tooska ay maskaxda u siiyo madaxweyne farmaajo islamarkaasina dalka dibaddiisa iyo magaalada muqdisho ay joogaan
sida aad ka dheehan kartaan geeddi socodka siyaasadda dalka farmaajo ayaa ku guuldaraystay inuu hawada ka saaro siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwaas oo aragtidooda siyaasadeed ku soo dhammaatay cambaareyn iyo in ay goodiyaan ama ay u goodiyaan madaxweyne farmaajo iyo hoggaankiisa waxaana hadda muuqata in madaxweyne farmaajo yahay shaqhsiga hoggaanka u haya jaangoynta siyaasadda dalka halka mucaaradka uu waqtigoodii ku dhammaaday in ay ku falceliyaan tallaabooyinka uu qaado madaxweyne farmaajo isla markaasina tallaab kasta uu qaado ay cambaareyn soo saaraan siyaasadda soomaaliya waxaa laga jaangooyaa magaalooyinka nairobi iyo addis awa halkaas oo ay ku sugan yihiin khubaro si toos ah u fariisiya siyaasadda madaxweyne farmaajo sidaasi waxaa ogaatay calan sida media ama u sheegay diblomaasi ajnabi ahi oo ka gaabsaday in aan magaciisa sheegno diblomaasigaasi ayaa aad uga warhaayo jaankoynta siyaasadda madaxweyne farmaajo iyo xakamaynta mawjadaha siyaasadeed ee dalka soomaaliya iminka waxa uu diblomaasigan intaasi ku daray xasan cali kheyre waa shaqaale u adeega madaxweyne farmaajo aragti siyaasadeed ma lahan mana laga wargeliyo howlaha siyaasadda nasiib xumo soomaalida ayaa u aragta mas-uulka ku fadhiya kursiga ra-iisul wasaaraha laakiin dadka haga siyaasadda farmaajo uma arkaan shaqhsi mas-uuliyad lagu aamini karo ama leh aragti fog haddaba yaa hogaamiye madaxweyne farmaajo qodobkani ayaad ku dhegaysan doontaan guddiga sida joogtada ahi u jaangooya siyaasadda madaxweyne farmaajo ayaa ah xeeldheerayaal ku takhasusay arrimaha sharciga sirdoonka ciidamada iyo isticmaalka warbaahinta guddiga farsamo ee gadaal ka taagulaynaya madaxweyne farmaajo ayaa waxa ay isugu jiraan ganacsato qareeno siyaasiyiin kasoo kala jeedo dalalka etoobiya kenya iyo qatar tilaabo kasta uu qaado madaxweyne farmaajo ama uu mariyo golaha shacabka waa mid aad loogu soo baaraan degay ha noqoto arrimaha doorashooyinka celinta baasaboorkiisii ee dalkaasi maraykanka arrimaha ciidanka badda dacwada taalla isaga laga gudbiyey burburinta dastuurka dalka kala ceyrinta dowlad goboleedyada iyo qaabka ugu sahlan ee hawada looga saari karo mucaaradka awooddiisa guddiga farsamo ee bishiiba laba mar si foolka fool ah isku arka isbuuc kasta khadka teleefoonka lagu wada hadlo iyada oo mararka qaarna si toos ah khadka loo soo geliyo madaxweyne farmaajo guddigan farsamo ee joogo daaha gadaashiisa waxa ay ka kooban yihiin axmed cabdinaasir cabdulaahi oo ah qareen soomaali kenyaan ahi oo fadhigiisu yahay dalkaasi kenya axmed aadan axmed dheere qareen iyo ganacsada ay ehel yihiin madaxweyne farmaajo aadan maxamed oo ah madaxa sirdoonka dalkaasi etoobiya meles alim oo ah safiirka dalka etoobiya u fadhiya dalkaasi kenya alakis rondos oo ah wakiilka gaarka ah ee midowda yurub ee u qaabilsan geeska afrika faarax macalin oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka kenya haddana farmaajo u ah la taliyaha arrimaha geeska afrika haddaba kooxaha ku sugan magaalada muqdisho ee moodo in madaxweyne farmaajo yahay nin waalan oo aan aqli iyo aqoon toona lahayn waxaa lama huraan ahi in ay ogaadaan in madaxweyne farmaajo leeyahay guddi farsamo oo geedfadhi u ah siyaasadiisa farmaajo kuwaas oo khibrad iyo aqoon u leh hagidda siyaasadda iyo maaweelinta mucaaradka sida laga dheehan karo dhammaan go'aanadii iyo tallaabooyinkii uu qaatay madaxweyne farmaajo waxa ay noqdeen kuwa u meel mara ama kuwa uu waqti ku iibsaday iyadoo oo weliba beesha caalamka raalli ka tahay soomaaliya maxaa idin tala ah ayaa warbixinta lagu soo gabagabeeyey si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxaa la leeyahay guddigaasi ayaa gacanta ku hayo isla markaasina ninkan la moodo in siyaasadiisa ay wareersan tahay ama uu yahay nin isku hurdo oo iska degan raggaasi ayaa haga isla markaasina tallaab kasta uu qaadaya raggaasi ayaa soo baaraandego isla markaasina dalka uu ku dhaqo